dowladaha Ruushanka iyo Mareykanka ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxa ay eedeen kulul hawada iskugu marinayeen, iyadoo lagu eedeynayo dalka Ruushanku inuu faragelin ku hayo dalka Ukraine. Waa kan wariyaheena Cabdiraxmaan Saleeban Nuur oo warbixinta warkan inoo haya. waxaa sii xoogaysanaya hadallada ay hawada isu marinayaan madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Mareykanka oo si weyn isugu khilaafsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushku ka wadaan dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dowladdiisu xaq u leedahay inay shacabka asalkoodu yahay Ruushka ay ka difaacaan cunsuriyiinta inqilaabay dowladda Ukraine. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Ruushka ayaa bilowday warbixinno liddi ku ah Mareykanka ay ku tilmaameen dowlad munaafaqad wada, iyagoo soo qaatay weeraradii Mareykanku ay ku qaadeen waddamo badan oo caalamka ka mid ah isagoo aan wax sharci ah u haysanin, halka ay xilligan ku dhaleecaynayaan Ruushka gurmadka waa dadkiisa ku sugan Ukraine uu fidinayo. Hadallada ayaa ka mid ah wararkii ay ka baxay telefishinka Russian Today. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa shalay war saxaafadeed uu qabtay ku sheegay in Ruushku uu jebiyey shuruucda caalamiga, waxaana dhinaca kale booqasho ku tegay magaalada Kuwait. Hogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka John Kerry oo ku baaqay in Mareykanku uu taageero dheeraada siin doono xukuumadda cusub ee waddankaasi Ukraine.